السلام عليكم داوودي الكسور وهذا برامج كدنيا هواين كوا تطبعت كان إذن كي من يه حرنت تنفيق وكل هي مجال هذا مقتشر برامج كدنيا هواين كوا حانو كذا هذا النا أمورها قصية دمركا سدا لنعيا ظهور مركا قويسكا سياسة دا يا عقب ده هنولد إيشو وجهاء برامج كوا حتطبعت كان مرتين نوعه دكتورة حنان أحمد موسى أوه دكتورد يلا تليعة في ماد أوكه والقشة مجال هذا مقتشر ugu horeen tiktoreys xanaan ku soo dhawo barnaamijka dunida haweenka hada ma soo taa ku dhawahay ee tiktoreys waxaad nooga warantaa waa maxay xiriirka ka dhaxeeya cuntada iyo caafimaad qabka qofka aad oo ma soo tahay iyo tv ga cbi aad oo ma soo hin markan ku bilaaw horto faa'iidada iyo ma xiriirka ka dhaxeeya cunta caafimaad leh iyo caafimaad qofka waa wax aad isku xiran oo waxa la dhahaa qof walba waxa uu yahay waxa uu cuno waxa aad cuntid ayaad ka turjumaa caafimaadkaaga ama waxaa kaloo jirta maamaha la dhaho qofkan cuntada si fiican oo qaabaysan uu isu isticmaalin hadhow ayuu daawada u isticmaalaa sida cunto inay u tahay taas waxay ka turjumaysaa qofka hadduusan cuntadiisa uusan muhiimad saarin in caafimaadkiisa wax badan ka qaldamayaan uu hadhowti bedelka cunto cuni lahaa ee daawo u noqonaysa bedelkiisa uu noqonaysa inuu daawo badan qaato maadaama xanuuno badan soo wajahin marka cunto caafimaad leh waa cunto u dhammaystirantaa nafaqada jirkaaga u baahnaa si uu jirkaaga ugu shaqeeyo sidii loogu talagalay caafimaadkiisa sare u noqdo difaacaagu ziyaado dhiiggaaga u wanaagsanaado kahortagna u noqon xanuuno badan oo maanta dunida saameeyey ama dhibaatooyin badan ku hayo ee kow ka yihiin cudurada wadnaha ku dhaco iskarow iyo dhiigkarka marka cunto caafimaad leh waa cunto qofkii ka xadidaysa waxyaabaha caafimaadkiisa u darana inuu iska dhaafo waxyaabaha caafimaadkiisa u fiicanna uu isticmaalo oo qofkii barayso haga u ah asaga rutid waxay la noqonaysaa wax noloshiisa ka mid a oo life stylekiisa ka mid a oo wax dhiba ma ku dareemi doono hadduu la qabsado ma uu barto horta wadada saxda loo maro kadibna waxay isbeddel fiican ku yeelan doontaa caafimaadkiisa oo wuxuu arki doonaa asagoo dadkii kaleeto oo aan cuntada sida uu isticmaalayo u isticmaalin ka caafimaad badan ka difaac badan ka awood badan noloshan waxaa la dhahaa cimri dheerin ma jirto laakiin waxaa jirto cimriga ilaahay qof walba siiyey inuu qofna ku dhammaysto asoo caafimaad leh ama qof uu ku dhammaysto soo daawooyin badan qaadanayo xanuuno badan qabay ayagoo labadii isku cimri yihiin haddana waxaa la dhahaa qofkan cimrigiisa caafimaad ku dhammaysto ayaa cimri dheer taasoo kale wuxuu ku gaari karaa marka inuu cunto fiican cuno mar walbana uu caafimaadkiisa iyo cuntada xiriirka ka dhexeeyo aada ula socdo tiktoreys waxaanu maqalnaa badanaa erayga ingiriisiga ee loo isticmaalo dayt muxuu yahay bal eraygaas faahfaahin inaga sii erayga dayt waxaa waaye laba sib waa loo isticmaalaa mar waa wax walba oo qofka ama noolaha uu isticmaalo si uu energy ahaan u helo oo muhiimadda ugu weyn oo cuntada loo cuno markii laga soo tagno qofka caafimaadkiisa iyo jirkiisa u baahan yahay waa baahi waa inuu jirka qofka u helo shidaal ahaan oo energy ahaan u isticmaalo marka dayt waxaa la dhahaa wax walba oo qofkii uu cuno si uu jirkiisa energy ahaan ugu helo markaa u nimaano si cilmiyeysanna waxaa la dhahaa cunto qofka u raacayo taasoo waxna u diideyso waxna u ogolaanayso khaasatan dadka oo miisaanka iska dhimaayo kaleto dayda ku jiraan oo dayadkaas micnaheedu waxaa waaye cuntooyin qaar looma ogolo qaarna waa la ogolayaha qof sokorta qabo sidoo kale dayadu ku jiraan micnahiis waxaa waaye cuntooyin qaar oo isticmaala qaarna ma isticmaalayo qof kale soro qabo sidoo kale marka dayadna waxaa marna waxay noqon kartaa midaan cilmiyeysan oo ah inuu waxyaabaha qaarna isticmaalayo cuntada waxyaabaha qaarna uu iska xadida waxyaabaha qaarna usan u dhowaaneyn markaas ayaa waxaa loo yaqaanaa dayad tiktoreys waxaad inooga warantaa marka aanu niraahno cuntooyinka da'aha kala duwan sida caruurta iyo da'da dhexe iyo waayeelka ka waran cuntadoodu ma wax kala duwan ba iyadu mase waa wax isla egoo si caadiya ay u wada qaadan karaan si guud waxaa jirta waxa la dhaho cunto caafimaad leh ama loo yaqaano afka qaraad health diet health diet micnaheedu waxaa waaye waa cunto ka kooban proteinskii fiberkii vitaminskii macdanta jirka u baahnaa energyga tamarta cuntooyinka laga helayo carbohydrateka ah ama greenska dalag dhul ka soo baxaya iyo cabitaan ku filan oo biyo jirkiisa ku filan inuu qofkaas qaato markaas ayaa waxaa loo yaqaanaa qofkan cunto caafimaad lahay u isticmaalan marka iyadoo sidaas ay tahay si guud
أمر مهم تهاي حدنا مركي عرفت تها وحبا قرا لو بريفير جرين أو لي وحبا سأه لو بدي المها كو كيهين المها هرت عن تي المها لقى حديدة أي مجرست بدنا إلا وحبا تليد بدن أو سبق بدن أو دوتين المها مستقبل قد لقى بين سامين كل هندونا لو ما أقوله حيرت بدن هذه اللي بعرف مركي تو ده هو يمكن قرا حجته مرك عبسيان وكلته مركو حبا سكر مو في عنا لكن عن تنوع البيت المها ولا سيب كوس المها وحقوس عدو كريمو وجركو درنا وحيه جركو رايو سادرتيد وحاول انتوين بدن على سيا خضارتي انتوين بروتين كو بدنايين انتو فيتامينسكي عانه سوبغ اينا لو سيو او سوبغ خولها اما سوبغ عاديغا وكلاتو ولا سميو جيسك وحاس اف وحاس دون ما وحو كاعاونا انو لفيسي جركيسي يو دفاعيسي ديغسي يو سيف عنتو جركس او ودهيلو حدو تيدي كريمه فيعن او دمهستري عنغي او كرو marka u timaado dadka daada dhaxa ah oo teenagerska ama dhalinyarada caadiga ah ayagana waxa muhiim ah mar walba in cuntooyinka dalaga oo dhulka soo baxayo fiberka laga helayo greenska ah digirti salbukadii qamadi waxyaabahaas inuu aad qofku isticmaalo proteinskin maadaama mar walba jirki difaaca jirki proteinsku waxa qayb ka yihiin hormones jirka waxyaabaha laga sameeyo waa protein difaaca qofku waxa laga sameeyo waa protein marka qofka difaaciisi hormoneskiisu u shaqeyn lahayo jirkiisi habsamin uu naxsanaa leedo inuu proteinka isticmaalo qudaarta isticmaal macdanta waxyaabaha la shiilo oo ama sokorta badan ama saliida badan oo saliida la shiilay cholesterolka ah inuu asan iska xadido marka u timaado dadka waaweyn oo waayelada ah waxa aad looga xadidaa eegana sida dadka dhaxba looga xadidaayo cuntooyinka la shiilay oo cholesterolka badan iyo cusbada badan iyo sokorta badan looga diidaayo kala soo eegana mar walba waa ugu sii duwan tahay oo ugu sii ziyadsan tahay laga mamnuucayo laakiin waxa aad loogu dadaalayaa cuntooyin fiberka badan oo calooshooda iyo dheefshiidkooda u wanaagsan vegetablesko qudaartii iyo mirihi oo fruitska ahay iyo protein si la siiyo maadaama qofkan waayeelka yahay age uu ku socdo murqiis ay dabcayaan inuu si murqiis iyo adkaysigiisa uu naqsanaado in protein-kaas la siiyo intaas waxay ka qayb qaadanaysaa qof walba iyo waxay ku waana diet markaas oo qof walba wax ku badan oo loo baahan yahay inuu badsada jirto iyo wax laga xadidaayo doctorayso dalkeena waxaa ka jira laba xaaladood oo labadaba aad looga dayriyo waa dhiigyarida iyo buraanta saa'idka ah haweenka dhalinyarada ah iyo dumarka ku jira da'da dhexe maxaa ku keena ayaad isleedahay dhiigyarida ma duruufo iyo nafaqa dara haysataa mise waa wax guud waa su-aal aad wanaagsan waaye oo horta marka hadda dhahno cunto caafimaad le markuu qofku cuno oo aan dhihina da' walbuu cunayaa oo waa ku kala duwanaanaysa dumarka sidaa ognahay waa ka duwan yihiin ragga iyo caruurtaba waxaa ku dhacayo bil walba waxaa u imaanaya caadadii waxaa imaanaya xilliyay uur leedahay xilliyay walaac tahay marka ama xilliyay nuujinayso waxaasoo dhan marka waxaa la jirto hooyooyinka da'da dhalmada ku jiro waa uga nugul yihiin dadka kaleeto in dhiglaanta ay ku dhacdo sababtan waxay tahay waa uurka qaadistaas oo lala isticmaalayo bikos cunugii ayadii markaas dhiggeed u dhexeynaysaa feeradii u dhexeynaysaa marka nuujinayso sidoo kaleeto waxaasoo dhan marka waa wax ayada khaas u ah keenayana in hooyadaas marka ay u nuglaato inay dhiglaan ku dhacdo markaas ay wanaagsan tahay inay cuntooyinka caafimaadka leh isticmaasho khudaartii dalagii aad u isticmaasho ayada waddanka leelahay horta muhiimadda qarash ma aha laakiin waxay tahay waxa inaad taqaanida muhiima waxa laga yaabaa inay waxyaabo oo caafimaadkeeda waxba ziyada u lahayn in qarash badan ku bixiso laakiin khudaar yar ay soo gadato oo laga yaabo inay lacag badan ku noqonaynin oo ku quraacato ama ay ku casheeso ama dalagii dhulka isticmaasho fahamka muhiima marka waxay gabdhaha ugu nugul yihiin waxaa waaye waa da'daas marna marxaladay walaac marayso marna uurka leedo cunuga la qabsan marna inuu jidayso sidaas ayay ugu nugul yihiin dadka kaleeto marka haddii cuntada saxdo daawadii loogu talagalay oo feerada ahay oo markay uur leedahay si walba ay u saxdo cuntadeeda ma ku filno waxay u baahan tahay supplements inay qaadato daawooyin dhakhtarkeeda mar walba la tashato oo daawooyinka usoo qoray ay isticmaasho waayahay digsoorayso gabdhaha iyo haweenka ku jira da'da dhexe maxay kaga bixi karaan dhiig yarida iyada oo la isticmaalaya cuntooyinka nafaqada leh ee dalkeena waxay ka bixi karaan waxaa waaye inay sidaan sheegnay aqoontaa muhiima inay taqaanoso cuntooyinkay ka caawinayso dhiigga oo dhakhtarkeeda markay u tagto ay tiraahdo cuntooyinkay isticmaalaan cuntooyinkay fiyarada dhiiggeyga ziyaadinayso dhiiggeyga kor u qaadayso cunto walba oo nafaqale oo hadda aan soo sheegan hadday isticmaashana way ka caawinaysaa waxa ugu badan waxaa waaye inay isticmaasho hilibka
هذه نقول هذه بحولها ملايق دقائق صدق كرتوا حبناها وصي مهم سوى بيرك يكل ذي هذا لو سهلة إنه في عرب بدنا كجرتوا وقفك كعبين وصدق ترخصوا نقطة صدق كل حجرتوا قدر بدنا استعمال كرتوا قدر تعجرن بروكولي يكستدي أنسلاطة دي يوحصلن وكعبين عيان نحاك الجرتو عبتان استعمال كرتو بتروت كهذا بترافق مجال ذي على كرتو موسك هذا استعمال شو أمبيا هذا استعمال شو وحياة بس طبعا وحياة لينتو هذا أيضا هو عاوز أقفك وحاسة هذا استعمال شو عم تقدر دلق وحلو يقانو وغرينس كلو يقانو سلبو كذي مستر ستيف فيلير كي قبل هذا وحاسة كرتو عنتو أنت أصلا إذا جويت كان هو دورن كرتون وإذا هيل كرتون مركز أوفيلابل وح كديبنا أنت صحيح كعوينا يعني إنه دي جيد فينا هذا دكتور كده مرة بتطلع يوم ودي ستو دكتور لسه بالواحد نوعه ورتا إنه قفك يشبه رازي لا أما ميسان كبحسن ميسان كيسي حاسبة بكرة بورنان تزايد كا وهرتا بورنان زايد كا وامد وحلو أقول صدي إن تهم نفق درد وجو بحسن الدنيا ذك جرتو ودنا على جهل إن بورنان زايد مجرتو لكن واجرتا ودنا ما نفق درد زايد على جهل إن سدرت بورنان تو نفق درد قريب نفق درد قريب كم إذا وحنا كين قفكي إن وقاعد عن طبضا واستعمالي إن رجيو وبحنا إن أيرات يعني هذا حواي قف كان وح أقول عني هيا وح كبرنا هذا وح وبحنا مرك مرة بقفك وح أقول عني وكبرنا هذا وح وبحيي وقفك مرة بميزان كيس عادي نقنا أما ميزان كيس وسنا عيدين لكن قفك دو وح بدن عن وح بدن عن وحنا وصل قبنا فريق أما حفيز فريق أما بوريت كجو حدا عسون مركز وح بدن لك كذي كذي بنبرور نقدن برور تاسين حنونا بدن أوكي نسو ديبريشن أوكي نسو ول ول أوكي نسو قلق الجرك سي قلنا سو لو تيجي إنه قلنا سو إنه كوليسترول كي أما سكرتي ديكرك وحاس إيه معذرة عرور تغير يا مرك الله إيه ما نكون كران كوي يشاء ميزان كودي عافي ما تك قبي متك بحسن قد عدا عرورتا ميزان عرورتا ويفولا لبعطة بدن لو أوجست عرورتا عرورتا هدو ميزان كي ميزان لو انت لو قتلق لك بدن وفولو وحسامين كو يلا كرتا مسكحيا يجسميا لو ضبا جسميا وحي حالة ويلا كرتا المها أو حالة دها أو جسم أو محل عيلا مرك سكول المها ايج سكول كلا فيريو مرة المها عيلا المها عتدا وحاجر بدن المها عيلا وحالة دها المها عيلان بقول كيبا سديتن وحي كل مستان وقت جود إسبتالو ما رأي بوي حنو سنايان على شيء حنو نا دفشيت كحنو نا كسامي حنو نا كلاط أو نقولاتي حياة بدن عمرك أو معذن أو عيلك أصوصوا هاي كدبنا أوكي نسينا حنو مرك عنو قعدت ذا عنو قعيل مرة بوحا حنو نا بدن عنو قعيل عتدا لو ما درى يكون نفق درى ذا لكن عنو قو ميزان كيس يو سلاقي هنا عن تنا فقلا نعني عيلنا عن قبل سيازدرت حكلو قفكو عنو قعيلن أصاميا مسكحيا أو آه وحدري ما يا إنه ضد عيال هذا كلا كدوين هاي ومدح قلك رأي عيال هذه سيد عيال هذا كلا وعيلنين سؤل حق لنا مو دح قلك رأي ما له ربع عيال هذا عادي كميزان كده يا أكودي ردان مو كودي رن كرا وحي أوكي نسا إنه ضد كده حبحو أما أو دري مو إن لم فقو قايو تعس محو قايب كن كويا رن كرتا مستقبل كيسا إيو مسكح دي سا إيو ول ول إيو حنو نبينا كنتو وحي نسيدو كلو نقول رن كرتا سكرو عرور تقول عم جميع سوء وشي نقول سوء مركي عن رحنا سوء معليدا قفك عافيماتك قبا محامال انتي لوغة باحية ينو سمعي شمعي سيقا وحارت قاد أعصب معهن أو الدنيا دو مركي دي خوري إيا هادا وحا اسكو بدلي أو هادا عيلكو أصابتي أو حنونا دا أو عيلك دشان أو هادا سقرتي دي كاركو حاسو صابتي محالو إذا داد كين هورم حيسا وحي أهين داد أو سعود سمعي بابورتان مجرين جويدان مجرين فديكتا أو حيبا ميسجرين مركو حالة ده دتك هرب حا دد وحنا وح عنا يعني أوح صاب بيرتين أورك دل جدول كسب بحاي إن حولي ويا له وأما دجاج كنت أقول أشياء أما إن هيلك دجاج وحاس استعمال عليها يوم صعد نسمينا ديز بدن سمينا مركو كمية بدنين هذا لكن حالي ما مقاله وحدا عز خوفك انتو وح بدن عنا وح وبه هنا وح كبد انتو عنا وعيل ماذا مركا وحام مهم جميع سير الشيء غايب وحوا انه انرجي قفك جبو ومهم ده انه انرجي جبو وحن استعمال
ووح لدقم وبحي لكن قفك هادو حتى وحي رأس كهات انتو عنو اسكفا دي سؤو عنو اسكفا دي سؤو ما تنقونا نقضى ميزان وكينيسا مركا جمعتي قوى مهم وحان ويران قفك صدن دقيقو إلا هالساع انو ما انتي حتى صعد سامي هادوس جمعتي كالاتو لأدي وحاسو سامي كريم اما صدن دقيقو إلا هالساع وارد ومقوم مقنا هادو حليل وحيا باصر وحكا عابنا انو قفكي وسبدل سامي وحيا باكر قفك qorta go'an noqon karo in ay miisaanka safoolo waxa kamida markuu cunto cunaba in uu sanjibiil oo ama biyo kulul ku qasto ama liin dhanaan biyo kulul ku qasto ama coca-colada uu cabo ama isbaabsha Pepsi uu isticmaalo waxa soo dhan xadiidaa in cuntadii qofku cunay la dheefshiido xadiidaa in oo la kaydiyo waxay sameeyaan dheefshiidka badinaayaan tamar marka qofka dheefshiidkiisa batan oo amar walba waxaan isticmaalaayo oo jirka uusan kaad u galeynin marka jimicsiga horena waa u jiray haddana waa jiraya laakiin qofkaan awoodin in jimicsi ama meelahan loo dhistay uusan aadina waa inuu socod sameeyo oo isku daya inuu dhidido ugu yaraan sidee ayay isku saameynayaan caafimaadka jirka iyo kan maanku waa wax isku xiran oo calaaqo weyn ka dhaxayso oo qof walba u fahmi karo qofka mar walba jirkiisa caafimaad qabo waa mar walba maskaxdiisa caafimaad qabto waa isku xiran yihiin haddii maanta qofku far xanuunayso maskaxdiisana ma xasiloono oo madax xanuun uu dareemayo qandh uu dareemayo waa wax isku xiran waaye marka waxa jirka caafimaad u ah maskaxdana caafimaad u yihiin haddii qofki isticmaalo cuntooyinka brotiinka ahaa haddii isticmaalo cuntooyinka dhiigga ziyaadinaya qulqulka maskaxda dhiigga ziyaadaya shaqaynteeda ziyaadayso neerfeedaysa isugu xirnaayeen connection ka dhexeeya ziyaadayso marka waa mar walba qofka markuu cuntadiisa isku dheelistiran tahay oo jirkiisa maskaxdiisa leedahay xusuus wanaagsan ee leedahay waxaan ku dhahay mood wanaagsan oo qofka jawi wanaagsan uu ku jiro xataa waxaa la dhahaa fikirka saameysa qofka aan cunto isku dheelitir cunan badanaa fikirkiisa xitaa ama go'aan qaadashada iyo waxaas dhib ay ku noqdaan saas darteed waa wax isku xiran mar walba jirkaagu caafimaad qabo ama mar walba maskaxdaada caafimaad qabto wax kale maqan ma aha doctoressa xanaan adigu waxaad qortay sidoo kale buugga aad u isticmaashay magaciisa sirta maaraynta sankarowga muxuu yahay bal cudurka macaanka cudurka macaanka waa in sokortii dhiigga ka badato intii loogu talagalay waxaana keenay waxaa kow ka ah waa cayilka waxyaaba kaloo keenan waa jirta oo dhaxal iyo waxyaabahaas ah ayadaa nocii loo sii qaabiya laakiin waxa ugu badan hadda la dhigi karo qofku waa ugu hortagi karaa sokoro waxaa waa inuu miisaankiisa isku dheelisiro oo miisaankiisa uu ka dhigo meeshii loogu talagalo cayil oo korta gu sameeyo marka qofka marka sokorta dhiiggiisa ziyaado waxaa dhaceyso in difaaciis uu yaraado waxaa dhaceyso in qulqulkii dhiigga oo socday qalqal imaato sokortii qayb ka xirto kadibna xubnihii ee dhiig fiican heli waayaan uu wadnihii wadna xanuun yimaado xididadii xirmaan keliya shaqay waayaan neerfo dhibaato gaarsiiso reesashadii ama hadduu qofkii dhaawaca gaar isfac u reesa waayo dareenkii oo neerfaha gudbinayeen oo meeshii oo asna gaabis badan ku dhaco kadibna qofkii la arko haddii xataa jug gaarto inuu dhaqsi dareemi waayo marka waxyaaba badan oo sababa waxa ugu muhiimsan oo la raban waxa qofka inuu mar walba waxa uu cunayo iska fiiriyo cuntooyinka sokorta badan cuntooyinka saliidda badan oo waxyaabaha la shiilay oo transfatka la dhahayo ku badayihin uu iska yareeyo mar walbana uu khudradda iyo waxyaabaha brotiinska iyo waxyaabaha fiberka ku badayihin isticmaalo biyo badan uu cabo socodna uu sameeyo wuxuu isticmaalay cunto ahaan uu cunay uu gubid ku sameeyo energy ahaan uu isticmaalo tiktoreyso cudurka macaanka ay dadku u yaqaanaan sonkorta ragga iyo dumarka kee ayaa la isdhihi karaa wuu u nugul yahay cudurkaasi si guud waxaa la dhahaa way u siman yihiin laakiin cilmi baarisii dambe oo lasoo saaray maraykanka laga dhex sameeyey oo dunida dhan weli ma wada noqonin laakiin maraykanka cilmi baaris ayaga dhexdu iska sameeyeen waxaa la dhahaa wuxuu u badan yahay dhahaan laba jibaar raggu ku badan yahay koos rag waa ka badanaa stress badayihiin oo mas-uuliyadda saaran dumarka waa ka badayihiin sidoo kaleetana waxay u xeeriyaan nuuc ka mida saliidda oo jirka bini-aadamka kaydiso oo ragga qayb u kaydiso in taasna ay sabab u tahay inuu saliiddaas badanta imaato markaas dhowtidii qofkii u nuglaado in sokorti ay ku dhacdo doctoressa xanaan waxaa jira buug aad qortay adigu oo aada ugu magac dartay sirta maaraynta sankarowga maxay tahay macnaha ugu weyn ee uu buugga xambaarsan yahay sirta ugu muhiimsan oo buugga maaraynta sokorowga uu wato waxaa waaye macnaheedu maaha haddaa sokor qabtid inuu keliyaha ku fadhiisanaya
معنی از ما هدف سکر قبضت اینا اون نوشه های اما هنر بس بقول کی و بقول کود عصر و نحنون اما این ده بیلیست اما ما لغه هدیه حکا گر لگ جرای لکه وحی تاثیر تیسا این آسکر و لنولان کرتید فهمی کرتید انتظار کوه بون هدای قدرتید و نختر که و کوه شرحی و انتظار سعدن دافین انتظار سن ولیب ات انتظار سکر و لغو تلاج رو انتظار وع فی مات کبدن دنیا و حاکو جرت بروتینس کی و حاکو جرت فایبر کی و حاکو جرت فیتامینس کی و حاکو جرت وح البنا فقا و جرک ابنا و حال لو دینا کلی وح وح عین کن لها اما وح سکر تو کبدن لها حدود انتظار سر راعو مرة برختار كيسن ولا صعود إن أوقف كان ولم يديها يوقف أنا سكر قبل رقم مهمة أبو كان كتر جماعة أما يقول له لسنا واحد إن يا سندك إن دك قار مرك اللي راس سكر قبتها أوتوماتيك لسكو بدلان أما قوس تانا إسرائيل سكر قبتها واحد عنتم ح عنتم حكا قوس يا صب هذا بقبت وحصل لهم يقول عام أما دك قار إيه سبب فانتين واحد أوكي نسو dadka fahamsan in wax in kaliya fadhiisi karto in aan erfayaasha dhaawici karto in wadna xanuun keen karto waaba dad wanaagsan oo fahmiin bucudubkii haqiiqda waxa jirta sokortiina qabab waxaasna aan fahsanin rabinna in dhaqtarka tala u doontaan cuntada rabaan iska cunaan maalinta waxa dhici soo qofka in yiraahdo kaliyada waa fadhiisatay ama kaliya go'a shaqay waayay ama lugtaan waa dhaawaca ka gaar wareeso is wala jiraa marka wuxuu ahaa wada u ah af Soomaali inuu ku qoran dadkan rabay inay inta fahmaan hadduu tii qofkan akhrisan karin qofkiisa kale uu akhriyo la fahmo inuu waxa wax la noolaan karo tahay qofka soo caafimaad qabo uu ku noolaan karo waxba dhibaato soo dareen ee dhalinyarada rag iyo dumarba waxba u badnaadaan gabdhaha marka loo xeebiyo saddex meelo ee meel ayaa habeenkii seexad halka laba meel oo kalena ay soo jeedaan maxay tahay sababta keeni karta dhalinyarada soo jeedkaas faraha badan leh horta waayadan dambe aad u soo badatay hurdala'aanta hurdala'aanta rag iyo dumar way saameysaa oo aad u soo badatay waxyaabo badan keeni karo waxaa qayb ka cuntada oo qofka cuntadiisa isku dheelitirnayn difaaciisa jirkiisii iyo maxaan ku dhahay habshaqayntiisii iyo hormoniskiisii iyo waxaasna qalqala galaan waxyaabaha qaar hurdala'aanta keena dhiglaanta ka mid ah dhiglaanta waxay ka timaadaa cuntadii oo ku yartaa feeradii marka qofka aduu cuntadiisa mar walba u saxan tahay wuxuu ka badbaadayaa dhiglaan oo keena lahaad hurdala'aanta taas waa qayb ay ka mid tahay cuntada oo qayb ka mid ay tahay waxaa kaloo jirto habab oo la isticmaalo oo keeni kara in hurdala'aan dhacdo qofka haddii misaalan sariirtiisa ama meeshuu seexan lahay uu sheeko ku fadhiisto ama taleefan uu ku isticmaalo ama laabta uu ku dhex furto maskaxdiisii waxay la qabsanayaan meesha inay tahay goob shaqo inay tahay goob madadaalo ma la qabsanayso inay tahay meeshii nasiinado ama meeshii hurdada marka waxaa wanaagsan dadka inay kala saaraan meesha ay ku sheekaysanayaan oo ama taleefan ku isticmaalo ama wax ku akhrisanayaan iyo meesha ay seexanayaan si maskaxdu automatically marka sariirta uu is tago ee u dareento meeshii nasiinada inay tahay maskaxdiisan ee qayb ka qaadato farriinta ah inay aqbasho inay goobtii nasiinada hurdada ay imaato waxyaabo badana marka keeni karo stress aa keeni karo laakiin caafimaad qaybta oo cuntadan qayb ka tahay oo qofka daas cuntada isku dheelitirnaan biyo cabidisa isku dheelitirnaan waxaas dhan way keeni karaan qofka caafimaadka qaba imisa ayaa laga doonayaa inuu seexdo marka la isku soo koobo habeen iyo maalinba qofka caafimaadka qabo waxaa laga rabaa ilaa 6 saac ilaa 8 saac inuu seexdo لحسا أنا سديد سعنا وسحدنا وحسينا سامس كحديسا أود أه إن يكون نصته حصوص تدي يكون نقشن كذي وحصل هذا ونقصنا هذا مرك ثلاثة نقاطير تبحيان أما خبرة عارف ما تكون حتى قف كين وسكوت ضيو لحسا وجيران إلا سديد سعوا إنه سحدو همين والله با ما لنتينا والله باتن دقيقة ونسينا يرى أوجل لباتن كدقيقة ما لنتي aad caafimaad qof uga bedeshaa dadka qaar waxay u malayaan in wax iska qofka hoolaan tahay laakiin waxa wanaagsan 20 daqiiqo maalintii seexdo waxay siisaa caafimaad badan jirkiisa waxay u saashaa inuu nasiino ka qaato intii horgelin ka hor waxa uu qabanayay dhaqaatiirta ama khubarada caafimaadkana way ku taliyeen in 20 daqiiqo laga seexdo maalintii weliba xilliyada dhuhradii ay tahay waxaa jira dad ilow shabadan أنا wax badan xasuusan karin مثلا waxyaabo badan ayay ilaabaan dadkaasi ma la isdhihi karaa hurdo la'aanta jirta awgeed ayaa ka qayb qaadatay inay wax badan ilaabaan hurdo la'aanta ayaa waxa keenta ilowshaha koos hurdo la'aanta waxa keenaysa in maskaxdu nasiino nasaweyso hurdo la'aanta waxa keenaysa maskaxdu inuu shaqadeeda qalqal galo taas waxa keenaysa qofkiina xusuustiisii iyo saameyso sidoo kale haddii nafaqada jirkiisa u baahnaa wax walba jirka ka mid waxay ku shaqeeyaan waxay ku shaqeeyaan waxaasna waxaa laga dhaxlaa cuntada waa
مكادي أنت تقولي فيتامينز استعمال أو معدن استعمال أو بروتين كاستعمال معناه ما هن فكيس يتحيل لك واحد هو واحد جدا طالع دم أوقفك أنت سكول استعماله ومرة البوع في ما تقو أصلا حتى تودي جابي دير هذا هل بلا استعمال بل أنت أنا الشيء عارف ما تكل أنا استعمال واحد بدنا نوقف كسب الدرام الدفاع إذا زيادة ليك إذا زيادة قلق ليك إذا فعلا أنا أحب نيس ليك فعلا هلا أنت نسخة حس ليك فعلا هلا سحسوس تساوي نقصنا نيس مركب واحد بدنا نقيب قاعد نستمر مركب أنت عارف ما لي قف البدن وجرته إنه فهمه جذور لك دكتور هذا صن قفك وصن نورال كدجان وحب دكان وصن ويلان ويكو أتكان سعين ومرة لكن هذا هو هذا كان كدكتو أفوز عن السائل والسماية واحد بدن أيضاً وجود تعافي ما تقص إذا قال لي سبب وجد حكم على مايا إن حنونا بدن أوي ما دين كدبنا وحنونا بدن استعلو شخصي وليبا أو عادية محالة دون يا إنه مالين كي سماية أو جدول أحان أو سمايستو سي أو نولوشي سو وتحو مالين تي وحارتو أدو نكسن نو بي بدن وعبو أنتو ينك بروتين كنا وح أمك استعماله هذي نقول هذا كنتي أما ملاير أما دجاج غير وشير تام وقف كاستعماله دلقي وح كاستعماله هذي نقول هذا بارش أو معبي أما دجر أو كرصدي أما وحابها أو بريسكي باستدي هذا دوس سكر قبين سكر قبين إنه عيلة وقولي هاجرت هذا سكر قبين إنه كواسنا وقف كاستعماله قدرتي كوستدي أما بروكولي أما سلطتي وح كاستعماله فروت كله وح كاستعماله أما عبوا جح كاستعماله أما بترافكي واستعماله أما جح يربى باي واستعماله بيه بدن وعبوا سناب كير كه دهرة دي أوقاته أكسس أو سمي وقف كي معلنت وغيران صدنت كي وصعد سمي أما وعورك مصعد كاس أو سمي أنت صحيح كعوينا سأين وقف كي ونقطة فعل ما تقب لك وقف ميزان كسؤال سكول يسترنا وعي ما أنقف أما حنون قبي أما قف ميزان زائد قبي مالك نقف كنورمال كام oo rabo inuu caafimaadkiisa sidaas ku sii haayo isaga wanaagsan ka sii yeelo maxay tahay talada guud ee halkan u marinaysa dadka Soomaaliyeed taas oo qof waliba shakhsi ah looga baahan yahay maalinkii inuu sameeyo iyo xilliga habeenkiiba talada guud ahaan aan u diray waxa waaye cunto caafimaad leh ma ahan wax oo meel kale ka soo guurineena ma ahan laakiin wax waxa waaye dhaqankii hore oo dadkeen hore isticmaali jireen oo ah dalagii dhulka soo baxay oo نوعي ذيك الدونا الدلق بيره هنا كسر بحاي نقف كحمك استعماله محمك هذا حوله هنا واستعماله وبروتين سو وهلو أما وفيرد وهلو خضارتين واستعماله سيد معدنتي وحياة بيك لا تفتي مستجرك وبهنا وهلو بيه بدن وعبو مرة بنا وصعد سمايو هدي حنونا وسكدري ماي أما وميزان كسب بدني هنا إنه دكتور كيس وتجو تلوي مديستو أما هدي ومحمك هذا فمل كيسه قبين مخان كره دا ان حنونده حدا ان سو شيغنا عيلكا كدشو ان اوسن حتى اوسن عيل سوغنا لكن بارتانا سميو عيلكن او انت قفك عادي كا فيجنا لها ان كبد كا فيجنا ما دام اسغ فمل كيسه قبين ان عرفتنا sida haddii soo sheegney miisaanka wax badan u dhibaateeya in ilmaha yarka ah oo xilliga yarihiin laga ilaaliyo inuu miisaankooda miisaanka badan fuulo taasoo saameyn ku lahaan karto maskaxiin iyo jismiyad iyo waliba korriimashada lafahooda ilmaha waxa la dhahaa marka oo yarihiin miisaankooda badan yahay waxyaabo badan oo imaadaa dhootid waxay u nugul yihiin xataa inuu dhootidii dhaqsi ku jabaan gabdhaha hadday yihiin oo kale waxay u nugul yihiin marka gabadha ayadoo yar miisaankeedu aad badnaa waxay u nugul shahay xanuun la yiraahdo BTO ama buro oo kumaha ka soo baxdo taasoo gabadha ka saameyn karta dhalmadeedii ka saameyn karta caadada qalqal oo keeni karto waxyaabo badan marka waxaan ku boorinayaa in mar walba cunto caafimaad leh la isticmaalo cuntooyinka sokorta badan iyo kuwa saliidda badan aad la iskaga xadido kuwaasna waa kuwa aad ugu soo batay hadda magaalada oo junk food la dhaamo cuntooyinka magaalada oo fast food ka oo maqaayadaha laga helayo mar walba la door bido cunto caadi ah biyana lagu karsado saliidaha hadda la isticmaalana saliidaha dhirta ka imaado oo noqon lahaayeen saliid saytuunka saliidda gabbaldayaha saliid sunflower ka iyo flax seed iyo chia seed iyo waxyaabahaas la isticmaalo mar walba biyaha cad aan ku dadaalno aadoo ma sintee وهذا قد عوض يال أنت سيئاً كسوة قبل قبيني إنها برامج كدوني ده هواين كاوتو دبعت كان يدين كي إيمان أيي حرونتا تيفيغا وكل أيهاي مغالا ده مقدشو عانيق وبشرا أيا برامج كيدين لسو عدسينا يوحاي غلاقا يبقاتي انجينير عبد الحسيس محمد تاني يوكولان تيدن بوحان يدين كي قتاقينا نبت قليو